jubbalad ayaa ka hadlay warmurtiyeed xalay lagasoo saaray shirkii dhowsumareebtri oo ay ka maqnaayeen jubbaland iyo buntlan kaasi oo heshiis looga gaaray nooca doorashada kadhii doontdaa omi madaxweyne ku-xigeenka maamulka buntlan maxamuud aydaaden oo ka hadlay warmurtiyedka shirka laga soo saaray ayaa sheegay inuu ahaa mid kiskusoo gaaray hadana ayjualad ka tashanaysogoanaak aadan ydmadaxwene maxamed cabdiahi armaajo iyo madaxda dowlad goboleedka galmudug hirshabele koonfur galbeed iyo duqa magaalada muqdisho ayaa waaygoanka gaaennan axilli kulankii ay ku yeesheen dhuusanmareeb ay ka maqnaayeen puntland iyo jubaland jubaland iyo puntland oo aan ka qaybgelin wejiga saddexaad ee shirka magaalada dhuusanmareeb ayaa hore dhowr jeer ugu eediyey madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya inusu filin heshiisya ula galay sidoo kale xukuumadda xilkasi haysaay gaareyso go-aamo masiiriya oo sharci darra a madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay soo saaraan go-aano la xirin mowqifkooda ku aadan qodobada ay soo saareen madaxda ku shiirtay madaxdii tagtay magaalada dhuusamareeb waxay sheegeen ay markii si qoto dheer uka tashadeen qaabka doorasho ay soo jeediyeen guddigaasi ay isla qaateen mid ah deegaan doorasho xamse dalxa telefishinka madaxa banaan iyo star t v